madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi hiidane iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada jabuuti ee caasimadda dalka jamhuuriyadda jabuuti. madaxweyne hiidane iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi jabuuti ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, safiirka jabuuti ee soomaaliya ambaasador aadan xasan aadan iyo wakiilka puntland ee dalkaasi jabuuti saciid mahdi. madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi hiidane waxaa socdaalkiisa uu ku gaaray maanta magaalada jabuuti ku weheliya wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda maxamed cabdi cusmaan majiino, wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada mudane ismaaciil diiri iyo gamaadiid, iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda puntland oo ay ku jiraan lateliyaal madaxweyne oo dhanka amniga. dowladda jabuuti iyo puntland ayaa leh xiriir wada shaqeyn oo ku salaysan dhinacyada amniga, horumarka iyo ganacsiga, waxaana inta uu madaxweyne deni uu joogo dalkaasi jabuuti uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi jabuuti. cabdiraxmaan aadan shire, warbaahinta dowladda puntland jabuuti.